وزارد عرمها قده دولة فضل عالك سوماليا ايه كوباغدين لچوچيو دقالك سعودة ديگانة دا مامول قبلايد کا كونفور قلبيد وزير دولها وزارد عرمها قده دولة فضل عالك سوماليا ايه فرهم باغ نبادايدا ادري داد کا كود دقالما يد ديگانة دا اسكا ترسان مامول قبلايد کا كونفور قلبيد هنگو وزير دولها عرمها قده فضل عالك ادباشدين سوماليا وحان هلکان باغ نبادايدا قدريا قار كمد deegaanada ka soo cusubanaadi bariyahan dagaal beeleediyo kala duwan waxaan rabaa halkan anoo ka faa'iideysanay fursadan inaan gaarsiyo deegaamada qaar ka tirsan ee koonfur galbeed Soomaaliya oo dagaalada ka soo cusubanaaday bariyahan ma dagaal ka socdeen barakac iyo dhimasho iyo dhaawac fara badan laga soo sheegay waxaan rabaa deegaanka sano rabo inaan magacaabo waxa kamid ah degmada Baraabe oo laga soo sheegay isku dhac beeladii inay ka socdeen degmada Buur Hakaba degmada Qoryooley degmada Dinsoor iyo degmada Walaween intaasba wararka naga soo gaaray bariyahan ma ahayn warar fiican waxaan ugu baaqaynaa ugu horeen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya wasaaradda arrimaha gudaha inay doorkoodii hoggaamineed ay ka qaataan dadkaasi deegaanka deegaanada kala duwan aan soo sheegnay inay dhexgalaan dhiig joojiyaan ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay wasuluu khayr in la heshiisiyo in la heshiiyo dadka la heshiisiyo dadka la isku keeno dadka la walaaleeyo ayaa khayr ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay man kaana yu'min billaahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw layasmut dadka waxaa la rabaa oo ehelka la ah dadka dagaalka ka dhaxeeya inay wax khayr isku sheegaan dadka isku keenaan ma ahan dadka inay kala geeyaan dadka dagaalamaya oo deegaanada aan soo sheegnay ku dagaalamayo ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa meesha ku abuuray dadkan dad weligood isla degnaan jiri waaye dad doortay ma ahan iyaga isma dooran inay isla degaan ee ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dhulka ku abuuray si ay u kala tagayaan ma lahan colaada iyo nacaybka unbaa ku badanaya ma ahane dadkan si dadna qabiilna qabiil ma ka adkaan karo qabiilna qabiil meesha degan ma ka barakicin karo waxaan ka codsanaynaa dadka ehelka ah oo dadka dagaalamaya deegaanadooda ku sugan inay dadka ku baxaan ay dadka heshiisiyaan odayaasha dhaqanka culimaa oo diinka waxaan si gaar ah iyagana ugu dardaarmayaa inay dadka ku baxaan oo dadka heshiisiyaan heshiiska ayaa wanaagsan annagoona wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta waxaan qayb ka nahay mandatekeena ku saabsan arrimaha dib u heshiisiinta inaan ka caawino farsamo haddii aan lahayd in dadkaasi loo gaari lahaa haddii aan lahaydba inaan garab idinka siino qodi aan caawinaan rajaynaynaa maamulka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda Koonfur Galbeed sidoo kale waxaan ka rajaynaynaa iyagana inay doorkooda hoggaamineed qaataan annagana garab baa u nahay ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa bil ramadaan aan kasoo baxnay oo aad u khayr badan ducadeena ee qiyaamkeena iyo soonkeena ilaahay inuu noo aqbalo dadkaasna ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmad iyo jacayl iyo heshiis inuu ilaahay dhexdhigo